ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa sheegay inay ka jawaabi doonaan weerarka ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, isla markaana ay ku geeriyoodeen ciyaartoy doonaysa inay ka qayb galaan horyaalka xaafadaha magaalada Kismaayo ee xarunta u ah maamulka Jubbaland. Afhayeenka ciidamada booliiska ah maamulkaasi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa shacabka deegaankaasi ugu baaqay inay ka shaqeeyaan amniga iyo horumarka ka socda Jubbaland, lagana hortago waxyaabaha lidiga ku ah amniga. Waxaan bulshada u sheegaynaa inay bulshada reer Jubbaland arrintan iyo wax lamid a midna aysan niyadooda iyo moralgooda ayan waxba khalqa la gelin karin, in ayan nabadgelyada, horumarka iyo amniga ka jira Jubbaland in ayan wax ugu dhimi karin. Dhinaca kale, afyeenka ayaa tilmaamay in ay ka jawaab bixin doonaan weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meelgaarka u ah maamulkaasi Jubbaland. Isla waqti antaasna waxaanu rajaynaynaa si degdeg ah in aanu jawaab uga bixin doono arrintaasna dhacdadeedii. Waxaa hadda Maraykan ku jira oo gacanta ku haya waa qaybtii loogu talagalay ee sida khaaska ugu tababareed iyo ciidamada oo dhammaanba baaritaan buuxa arrintaa ku haya. Waxaanu rajaynaynaa inay intaas khasaaradu ku ekaato. Zakariya Cusmaan Cabdi, Zaki Soomaali, warbaahinta City.